maanta runtii maalin qiiro leh ayay noo tahay oo xusuus weyn nagu soo celisay oo ah yacni inaanu joogno tuuladii isboortiga inaanu joogno ama degmadii isboortiga marka lagu daro qaybaha kale ee basketballka iyo handballka iyo dabaasha iyo marka lagu daro waxaanu aragnay oo aanu markhaati ka nahay annagoo ah golaha shacabka in horumar baaxadle laga sameeyey shaqadan ah in la diyaariyo meelihii isdhexgalka bulshada oo isboortiga iyo dhallinyartu ay isugu imaanaysay meelihii bulshada laga midaynaayey oo ay istaadiya muqdisho kow ka tahay istaadiya muqdisho oo ah astaantii ka mid ah astaamaha soomaaliya ah meelihii isboortiga caalamku ama kuwa qaaradeed ee heer afrika ah laisugu iman jiro lagu ciyaari jiray annaga yacni dhallinyaro ahaan xusuustayadii meelihii aan ku ciyaari jirnay meelihii aan usoo daawasho tegi jirnay anigu ciyaaraha fudud dhanka waxaan ahaa qolyaha karateega iyo judooga iyo ciyaara awees oroveeye iyo shacbaan iyo ayaa iyo de iimaan ayaa ahaa annaga macalimiintayada annagoo yaryar baa ciyaari jirnay soomaaliyana waanu ciyaari jirnay oo dhowr dal baanu ayaanu u tagnay tartan waxay noo tahay xusuus meelihii aan yacni ku soo kornay oo waxa weeye ciyaaraha gobollada oo kale ciyaaraha heer seri a maarata heer qaran waxa weeye level walba lagu ciyaari jiray in yacni istaadiya muqdisho la dhammaystiro faiskeedii labaad waxay u tahay dowladnimada soomaaliya tiir dhexaad bay u noqonaysaa hadduu ilaahay yidhaahdo adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida